waxaa xasan toob walaal waaye abaas calabaafo xasan toob adoo laami joogta ku soo aruuriyey waa ku dalaamiyey ninu iskaa dhiga magacuus kuu yeelay aniga walaashaad ee waa garan waaye marka walaalkaad inaad youtube aad tagto soo caasid ma loo baahno xasan toob xusul waa xusul la malgaalaayo la riixaa reerka uroon rafaadka raaxaa ka dambeeyo ma kasino la riixaa reerka uroon walaalka ma la iska weyne waraarti ma waalatiin walaalti ma waalatiin waa idinkoo kooxtiin idinkoo kooxtiin xasan toob waa inii soo barbaaray macalinki macnaha dugsi waxaa naqtay dugsiga ninkii dugsiga la geeyay oo macalinkiis ku caasiyey macalinka haddaa ku caasiyo dugsi lagu geeyay daanyaara naqale aluutum dambe daanyaaranii wuu ogaa ani anoo binti baafow ee dad badan xasan toob baa soo caawiyay laakiin waxay iska dhigaan muundaanyaar hasma ku naqanaysa xasan toob xusul waa xusul lama qabsoo maayo ka waran arrintii markii ahayd oo lacagtii xastoo dhacay dadka suuq soo geliyay markii leedhahay xasan toob oo lacag dhacay 3500 xasan toob aniga waa riixay waxaan dhahay walaalkii abas albaafo u hili wixiina beena naqata xasan toobkii waa la nafsaday waxaa leh nin waa macnaha dab nin la taab dab baa kululbay xasan toob waa la nabay wixiina beena naqdeen mar labaad waa kugu soo naqa abaas albaafo walaalkeygaa tahay maanta ninkii sharaf kuu yeelay oo ku qabtay oo koolada kaa dhaqay oo ilkaa kuu gelay oo dhar ku yahay abaas haddaan waxa u dhahay koliis aa u dhahay inaa caasi youtubeka ku soo fadhiista ma ahee maqbuul ma aha xasan toob aniga xabada u jirta daawadayaal waa u jeediin xabadii waa laga bixiy abal garabkay saa ma dhihi karin hadaaaniga isdagaalno dhushdhaca ximeysa feera ximeysa daani manuuxi jirin ma kasano ninkaa nin walaal ah waaye nin walaal ah waaye ninka walaalka lagu muji saara ana xasan toob madax korkiisa igu saariyahay qofkii kulaan lahay iyo qofkii iska dhaafi lahay dadka ku imaaday kawar maxay ku leeyihin dadkii ii imaada maasha allah waxay leyhin xabadii malgaasa ha haddaa dharm dhaq jirin maxaa la baata markii saami juq hadda dii odagee isdagaal hadda feera iskiga cinna waa iskiga dhicinaalamada gacankubeerta ma dhaqi jirin hadda kubeert din dhaq waa ma jiri karaa laakiin daawadayaad weynaya dad iyo dibad wixii jiro weli waxaanba kasii rabaa anoo binta dhaalibaafo oo ahay bang ma haysta baanaan rabaa odigeyga macnaha shaqamahaashira cabdiboro geedi balbalaarka walaalkeed waay balbalaarka wacnaha dumaashideedaan ahay ani waa lay qale leeskama dhamo walaalkana ma leeska weyneeyo doctor shiina waxaan ugu mahad celinaa qar allah siiya xabada iga saare waa ii imaaday ilaa saacan daawadeeda dhayideeda waxaan cun haddaa waa isiinaha qar allah siiya doctor shiina cadowga allah ka binti baafow waxay u baahan tahay baanay u baahan tahay hadda baanaa u baahanahay bani aadam baana sirabaa haddii lugta la kabo baanay rabtaa xabad 8 sano ay igu jirta waa igu marirtay dal iyo dibadda dadkii jiro baanaa u baahanahay baan weli mahalin idinkoo raali ah inaan waxaa raba wax ii tirtiin walaalahaygu dal iyo dibinta jirtiin idinkoo wax ii tirtiinaan u baanay ninkan xasan toob la leeyna maasha allah qar allah hasii walaalkey waa ii xanuunsay 8 sano xabada waa igu mirirtay waana aragteen waa nii tusay haddana waxaan igu cusanaa walaalahay qar allah niisi horto ilaahay wuxuu yihi ninkii isku asxaamana asaan u sameynaa macnaha idinkii ilaahay waanii dhiibay ani inaa iisii dhiibtaanaan jeclaysta walaalahayga ilaahay hadduubaa ku ilaahay waa ku dhiibay ani inaa ii soo naxriistana rabaa wax ii tartaan oo isku baaniyo walaashiina binti baafow doctor shiina kasoo bixiya xabad 8 sano ku jirtoo daxalaysatay beentii abees ali xuseen sheegay qoftan waa abees ali xuseen walaashiisa kaweyn abees baafow binti baafow waa lalahaa waxay daawadayaal hadda idin xaqiijisay wixii horeo dhan ku turquteen inay ahaayeen meelo badan ay tagtay oo lacagta laga soo qaaday la dhahaayey ay soo xaqiijisay soo ogaatay dadkii ka dambeeyeen la ogyahay la ogyahay beledka waa lasa wada joogaduyaaaaduyaaaaaaaaaaduula jiro bani aadam kula jiro taageerayaasha way waxaan dugaarsanaa walaalkeyga ee laleeyahay abhaa xamarweyna deen gurigiisa ma aqaan ani lambarkiisana macnaha qabsay abahaa waxaan ka codsanayaa abahaa waa u jeedaa haddaad faashideeda aa aragtid baana u baahnahay walaalka walaashaada ahay inaa igu soo caawisid 8 sano ku jirta
لمر كي وا أركت لمر كان وا إيسف جريسة مر كان صو وا سيدا إيسا وطا أبها ولا أرتم وا أرتم وا مشكول كذا خرس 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 أبها يعني في عن واي أبها وا في عن تاي عدد البيان على غاشي والو حلو مقلة وربيان على غاشي والو حلو ورخوف نستوى خبوي وا كنا أبها أدوا كاسا بيان على غاشي هذا الله كاقبت أبها على سو قبتي حسيتوب وا كنا حال دلوقتي استوى جدا وجدا مفاد أنا أسي محكمة أسكو أرجن أنا وهر فر بين ورد زي عمل ورد حسن طاو حسن طاو قال الله كسيو من الياو ياسين قال له من الياو ياسين كتر ايه من الياو ياسين من الياو ياسين ياسين من الياو عدد سو كدا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم هذا الشيطان قواب كا هونا بو واي وحا حسن طاو حسن طاو حسن طاو حسن طاو البن ادم بورا دمسلاك ان شاء الله وحان كو بدا يبورته. أنت أوصل أتى حسن طاب قريت أنت كم حسن قريت على مساجد عنك يا لي. واحد مو أركي جاب كان كقاري. ولا أركي هذا قدام بس واحد مو أركي سو. إن قفك استعدى هجرت كش غيزت ولا الحداج عيشة إنا شقيسته. حداج عيشة مستقبل على ذا هاي. حداي والد كادم بيان حداي ولا كادم بيان. خسر بعذان كعيشة كنا. نين وهاجرتي حد كهر. سفي عن اللي جيس دتك. أنا جا جالنجي وقاه أركي لا. سدح بري سدح صدون كون سدح بري صدون كون سدح بري صدون كون سبسكرايب جيت كلا يا جر ركون ركون سدح كون أوقف عركون يلان داود يا شواي أو نجرب استاجي أو هيل نسيجي أو مركز تو أود نسيجي أو نجرب استاجي أنا كنا مكان مكان مكاننا حسين وح أصورين رواية ده وح أصورين فيلمان وح أصورين حسن توب وحمله ملودينو هادو عايز ليس كاميرا دي ولا الله بس ليس انا نفتي وحالا هو ورم وقتها حبطها لقى بحنكي مسكح ذا لقى المسكح محلا مسكح ليز مال بجي مايا مسكح ذا وحانا دب مالها انا جفت اسكول عنا حسن طوى الله واقا كوانا دا ولا ليز دار يدب تجرانا سو طافلا انا ولا ايسا وحما بهاسا انا ما تقنق طافلا انا افلا وهايا داد بضانو دب تجرانا هيا ايسو تاكولي ومستر جيل وكمي دي هاي مستر جيل وكمي دي هاي سما فالة فيس نوري وكمي دي هاي وكفى على خاذين نولش بجيفة إيران إن إيدت كله وآد وفر بدن ودبيت الجوجا ماما عائشة وكسوين أمريكا إن دت بدن أيام محل دور دور ميديا دخله وصدري هذا نقوم بعلنا يا سوتو أحدي ولا الكهاج ما أنت عدو حسود درتيد أسجن وحواي وحبي أتريسا ويا هاي ماما وحكو يدينا هاد كور قصة عضي قصة ده وعم مغدشة كده عضي نن أي حفيز كشقينا أي حيات حفيز كهيئة وكشقينا يي وعاد عادي هيئة كمبيوتر كهيئة أي كشقة يساع يوحوس مي يي ووت معنا كمبيوتر كي إنه قبطي أو سيستم كمهم كوجري أو داتون كنا كوجرتي أو في لوين كي وجو جوي أو مسكح ذي يجبي وح كست أو كوجر مسكح ذي أو وح كوجرين مسكح وح كوجرانه مسكح ذي يجبي وبربري نكي والله سكوي ما ذي ودارته والله وبالله أو طلله يعني مسمين نوير دارا ليري يا نينكست هدارتي لي مركي كيس دعام واحد دعو والله ارتم ددك ددك دباتد نلد ماغان ددك ددك كلي عدو كو اه ولاليال دغيست قسدا ادوني واي وا لا تغا خيلغا ديمنيس مو اوغي عدو الله كا قفت عدو اي ادم مركي قسدا بس الى دغيست مركو حا دعدي ددكي نينكي مركي او فيلده كمبيوتر كجرجري وو دارت مركا يا سمي وحان والله بالله والله نارت الله يوفو غاني ما سمين إلهي وحكوت سيء مصيبة كردي مصيبة وحياة أساس صعدة حل هبين صانة إهات حبض إن مالك صادق شيء ماله قد عادي ما هنو نوشر حبل لقيل حبض عن قد عادي صح حبض مركي أي قد عادي المستشفى كي لقي دتكي الصق مع بعض كوين جسوع جاري عربي بلوهلي الصقي مل سهلا أي كذا عادن إن كان كري سكوب بدي شو محيلا يو مارتي أكسو بحري dar taksoba marka dar way soo baxay dar way soo baxay Soomaaliye kamerada da YouTube ka daawanays way soo baxay dar dar way soo baxay maahan wax Hassan Top sameeyno maahan wax waxa waaye wax bani aadanka horta duu dhaarto waxa dar way ka soo baxay marka ninkii marka way ka soo baxday dhaartii kadib uu soo baxay wuxuu waxaanu san yahay wa reesan waay markasta mushkilada ku dhacayso isbisuusa markaas uu imaado wuxuu jiri ana sameeyo yiri waaqirti أنا سمي يجري أنا سمي يي هلا يعفيو وير أمركي لو استعج دمانت كي هاي أدي كشغينا واستيجا محدين واقو عفني حدا كو عفني عف الله عما سلف حدا كو عفني حدا كو عفني حدا كو عفني مركز دعوة ذا الساس على رهاي بنت على بافو
runtii walaalkaagana waa wuxuu soo sheegay arkaysay walaalkayga waa qaldan yahay maskax maskaxdiisa ayaan la saarayaa abaas albaafo saddex dool iyo afar dool lagu tuuro wax kuuma tarto oo youtube lagu wax fadhiisinaa oo xasan toob caay lagu dhahay xasan toob war in isku qabee isku libiso ilkahada naaga abaas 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 markii afkaa goofaya abaas abaas maxaa lagu dhiibaa maya markaas macnaha hadda waa lagu haaneeyey walaalkaad inaa youtube tagto afar dool lagu tuuro oo caay lagu dhaho ceeb waaye abeeso abees alla ka cabso waxaan waa la dhimanaa adduunyaan isku imaanaa walaalkaa walaalkiisa karoorow waraa waa cuni doona walaalkaa waa karoortii laakiin waa la baxsad waayiseen calaal saafi a ku qalbaxdeen inaad dacaayeysa maa abeesow laakiin aluutum dambe waxaan kuu sheegaa walaalkiisa karoorow magaalka inuu waraaba kaa cuni doono saas iyo nabadgelyo aad iyo aad ayay u mahadsantahay bintad ali baafo lambarkeeda ayaa idiin sheegayaa si aad usoo caawisaan baanay u baahan tahay konton doolar hataa usoo tuur labaatan xataa usoo geli dadka qaar waxaa waa yurub ay iska joogaan waalidiin badan inay lacag u diraan marka toban xataa haddaa aragta adoo yurub joogo evc waxaa uu soo subtaa taaj uu soo shubo day in macnaha waxaa waa kiilay ku gada kiili hilib aa ku gadanaya toban dii loo soo tuuro laba kiili soo gadaya suuqa beerta laba kiili hilibka soo gadaya dhag kub ninkeeda ma shaqeeyo shir cabdi borow laftirkiis ma shaqeeyo laakiin injineer waayo oo shaqo yaqaan ah marka lambarkaaga ku celi lambarkee furaha sagaal laba shan laba lix balaas laba shan laba lix hal sagaal eber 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 todobaatan iyo labo todobaatan iyo labo eber shan eber shan waa laba shan balaas balaas laba shan laba lix hal sagaal daawadayaa wele waxaan iigu cabsanayaa fartuunba biraarka ah ujeedad dumaashadeeda waaye maalinta ismaayo ee diyaari soo degaysa waa soo dhaweeyey gurigii gurigii ku noolood baa gurigan oo lagu soo dhaweeyey ku noolood ay u kor noolood maadaama walaasheeda aan ka codsada aan dhehe fartuun ee xabadaa laga qale macnaha inaa isoo caawisadaan rabaa aan dhehe fartuun bilaarka wala imaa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 
walaalkaa dimaanta kor u kacay walaalkaa ka inaad difaacida la rabaa lacagta markay soo dhacday insha Allah ku soo caabanay daawadiyal hala soo caabiyo binti Bafo wa u jeedin wa binti Bafo da u jeedin ayantii dhaysay lacag walaalkii laga dhacay kadibna soo fadhiistay dhaaday walaalkii wixii laga dhacay been ahayd haddana walaalkeeda waa ninaysay ummada Soomaaliyeed ka codsatay waa gabadhii aan xabadda ka bixinay ay ku jirtay Dr. Shiina aad iyo aad u mahadcelinayna iyo isbitaalka Daru Shifa milkiilaha maamulaha aan isku soo dubriyaasha shaqaalayaasha kulli Daru Shifa oo Dr. Shiina ugu horeeyo aad iyo aad u maasantiin walaal walaalkaaga caabi adisin lagu caabiyo sidaas iyo nabadgelyo.